madax dhaqameedyada waxgaradka dhallinyarada haweenka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa maanta jir jiraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona shirkoodan jiraa'id kaga hadlay aya ka tashiga beesha iyo sidoo kale kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray kuraasta beesha, dabaqaar ka mid ah dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo sidoo kale haweenkii kulankan ka soo qayb galay qaarkood ayaa sida tan warbaahinta ula hadlay. Ay soo saareen kuraasta saddexda kursi ee beesha Maxamed Abakoor, annagoo ku matalaynaa ergadoodii iyo dadkii ka soo jeeday inaan ku korsoon nahay habraaca dowladdu soo saartay. Ra'iisul wasaare Roble isagaa doorashada dammaanad qaaday inuu hawsha wax ka qabto, Mahdi Guuleed inuu hawsha wax ka qabto, Cabdi Xaashi inuu hawsha wax ka qabto, cid kasta ay khusaysana hawsha wax ka qabto. Aad baan idiin salaamayaa. Kuraasta Maxamed Abakoor ee aqalka golaha shacabka, kuraasta waxaa inagu matalaya ciddii ay bulshadu doorato. Ma noqon doonaan kuwa laynoo dooray, waxay noqon doonaan kuwa aynu dooranay. Qof walbana niyadiisa iyo qalbigiisu ku haystaa, waana tan aynu maanta usoo baxnay. Dee waxaa laga hadlayaa waa arrimo kursi oo kuraas, waa saddex kursi oo dad ama reer ama beel idhaahda ay beeroleeyihiin isa saaran oo isku deegaan. Intaasi kadib kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed oo dhinacyo badan taabanaya, iyadoona sida tan warbaahinta loola wadaagay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka dhallinyarada haweenka aqoon-yahanka beesha Habar Jeclo, shir ay maanta ku yeesheen hoteelka Wardheere ee magaalada Muqdisho, annagoo ka duuleyna faahfaahinta madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ee kuraasta hob 248, 244, waxa aanu soo saarnay warbutiyeedkan hoos ku xusan. Waxa aanu si buuxda u taageersannahay madax dhaqameedka bulshada rayidka ah iyo cuqaasha soo xushay kuraasta hob 248, 244, oo ay dhowaan shaacisay guddida doorashooyinka ee ACT. Waxaanu kaloo aayidsanahay madaxda hoggaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliland ee kala ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Roble, iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan si buuxda u cambaaraynaynaa odayaasha siyaasiyiinta iyo kooxaha doonaya in ay dad gaara u xidhaan kuraasta oo ku wareegayay maalmahan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo rabay in ay dad gaara u xidhaan kuraasta sidii kuraastii hore ay dadka qaarkaa ugu asteeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay waqtigoodii dhammaatay xilliyadii ii kuraasta loo xidhi jiray shaqsiyaad gaara oo ay danahooda gaarkaa ku wataan. Waxaan sidoo oo kale dhiirigelinaynaa iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Waxaana ku ammaanayaa habsami u socodka iyo qorsheynta iyo maamulka ay ku wadaan doorashada gobollada waqooyi. Waxaan kaloo warmurtiyeedkan ku bayaaminayaa in haddii salaadiinta cadaaladda ka leexato ay kuraasta ergada iyo cuqaasha iyo civil society-gu iyo arrimaha bulshadu ay ku filan yihiin in ay kuraastooda u soo xushaan ergada. Waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in aanay dhici karin in lagu celiyo kuraasta ay soo saartay guddida doorashooyinku oo ay keeni karto khalkhal iyo dhibaato iyo iska horkeen bulsho, taasina ay gaari doonto in dhammaan lagu noqdo kuraastii gebi ahaanteedba. Waxaan u mahad celinayaa doorka shariifka ee uu ka qaatay Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Billaahi tawfiiq. Macalin Jiino Jekey, Sab TV, Muqdisho.